حولية يادمانية دكينا خاركود وحاي دباتوه وجيران هلدا نرال ونايسن وكدوان مدا اي كوهستين ديغان ندي اي كسكنايين قبل كجدو وحاو كميدي هاي ديغان ندا دباتا دا حوغن هي كتاغن تهاي اي الا اي هادا ميلو كميدا ايسن غارين وحقر غارا مامولكا يبلشيدا هالكاسي كلقان وحا اي ديريان خيلدان حوغن ميد كميد اه وحقرت كدك مدا اي ورباين تاو الشيغي اندك مدا اي كجران حالة اذك وهي اذها اي عد والباء اي قسيسو إني واحد خبطان. عجالة هنا أنا بدينا وقتها تابتو بالغرام كأون أبارتا يدباتوين كتتين كتبت. أبار بالغرام و سوماليا يتوبية كي يبو كتبتا سامي سيديان كتبت. الحلية دي وراء أبارا قارب نحن ترين وحدا عيسي إن مثل سوماليا دي أبار كده عدو يتوبية لو قدبو أباكية لو قدبو هذا ميل بميل هذه لازدحي دلبو أبار بأمات السامي سيدي ميل لو قدبو يمر ملكا وصول نقضة الديان كان جوغنو dadkii hore u sii deganaa haddii magaalada joogaan haddii miyi joogaan bu qolayska abaarta uu saameeyay qofkii magaalada joogay hadduu qof miyiga caawin lahaa laftiisa halkiisa ku saameysa marka dadkii isma tabar dhaama way hadduu miyi joogay hadduu magaalada joogo maanta dhibaato deegaanka dadka ku dhaqan boqolkiiba toddobaatan iyo shan ama toddobaatan waa la dhihi karaa waa xoolaley xoolahay iyo ku tiirsan noloshooda boqolkiiba shan iyo tobana waxaa la dhihi karaa beeraley waa beeraha ku tacaluqaan ama noloshooda ku tiirsan haddii toddobaatan shan ilaa shan iyo toban la yidhi gadan kartaa boqolkii waxa soo haray waa ganacsi aan awood badan hal ahaado ama baaga muddaha ahaado ma saameynin dowladda maarata mushaaraadkaadi iyo shaqaalo ballaaran in la helo deegaanku ma saameynin waad garan kartaa marka tilmaantaana wixii kaaga soo bixi kara waa garan kartaa marka boqolkii toddobaatan haddii baahidoodii la soo aadeen boqolkii shan iyo toban ama boqolkii toban waxay ku tari karaan waa garan kartaa awoodda maca dalika sidaas ay tahay baa dadkii gobollada bay iyo bakool jiray bay dadkii deegaankaas joogay xoolihii abaarta bay kuwo kaloo abaar ka dul keenan deegaankii xoolotil isku leeyahay sidaa awgeed laba qodob ama saddex qodob waxaan dhahayaa hadda muhiim ah in maaragtay gurmadka degdega ummadda wax lagala qabto koob horta waa biyo degdega in la helo dadka duurka ku tara weyn dadka bishada iyo deegaanka kusoo qaxayna raashin iyo biyo labada waa u baahan yihin maxaa kuwa korolabta waa u baahan yahin laakiin biyaha iyo raashinka wan iyo tuwa gedow weli waxaa ah deegaanadeeda qaar ka taagan xaalada adag oo ay abaaruhu geysteen shacabka qaar ee deegaankooda ka barakacay ayaa meelaha ay ku barakaceen ku wajahaya dhibaatooyin kala duwan. Zakariya Cusmaan Cabdizeki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.